madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Filayo iyo wafdigii hoggaaminayay ee baryahanba sagaalka howlaha ugu maqnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa maanta kasoo dhigay gudaha diyaaradaha ee magaalada Berbera kadib markii ay soo dhameystay wadahadaladii madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ula lahaa madaxweynaha Soomaaliya Sharif Sheikh Axmed ka dhacay dalkaasi Imaaraadka Carabta wadahadaladaasi oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo kuwa ka socday dowladaha caalamka ayaa madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo ogolka nasashada ee madaarka magaalada Berbera saxaafadda ugu wareemaya uu sheegay wadahadaladaasi ay guud ahaan ay ku soo dhamaaday isla markaasina isula soo qaaday in laga wada shaqeeyo maslaxadda labada dhinac sidoo madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in dhinacuhu ay ku adkaysteen in gooni istaag iyo madaxbannaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay mid muqadas ah oo aan mar laba gorgorto lahayn umadda reer Soomaaliya aad iyo aad baan u salaamayaa farxad weynbanoota inaanu dalkii kusoo noqono waxaanu tagnay oo ka qayb galay shirkeedna nagu yeedhay dubay ka dhacay kaas oo international community dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya la isugu yeedhay halkaasi ay ku kulmay iyagoo daba jooga shirarkii ka horreeyey laga soo ambaqaaday UK halkaas oo hore shir uga dhaceen si wada hadal ay labada dal u yeeshaan wadahadaladaas ayay daba socdeen shirkani ay daba socdeen iyadana waxaanu isla gaadhnay in danaha muxuu ahay in wadahadaladaas ay sii socdaan oo mar walba wixii maslaxad waaka laga wada hadlo waxaanu annagu haddii aanu Soomaaliland nahay mar walba ku adkaysanay kuna adkaysanaynaa mar walba noo ah inaanan waxba ka qabin walaahi Soomaaliland Soomaaliya wadahadalkeeda iyo wax wadaqabsigeeda balse haatee Soomaaliland gumsitaageeda aanu ma raahay wax gurgurtan geli kara oo ay tahay madaxbanideedu mid aan la taaban kara ay tahay madaxweynaha kadib waxaa isaguna faahfaahin kasii bixiyay qodobada shirkaasi la isugu qaatay iyo guddida ay magacaabeen labada madaxweynehasi ama qaad doonaan wadahadalada labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu nucurkiisu ahaa in taageero buuxda la siiyo qodobadii ka soo baxay iyo sidii loo heshiiyey labadii geesood ee Soomaaliland iyo Soomaaliya shirkii labada guddi ee labada madaxweyne ay magacaabeen wixii ka soo baxay ee ka dhacay dalka Ingiriiska ayay labada madaxweynena ay ogolaadeen qodobka ugu horreeya wuxuu ahaataa waxay ogolaadeen waxa weeye in qaabka labada dal ay wada hadlayaan noqdo Soomaaliland oo gaar ah oo wakiil ka ah mas-uulka ka ah dalka iyo umadda reer Soomaaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ka jirta oo iyana wakiil ka ah Soomaaliya sidoo kalena madaxweynihii hore ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Daahir Riyaal ee Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga Wacid Faisal Cali Waraabe ayaa labadooduba sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo guul ku soo dhamaaday isla markaasina waxay ka tari doonaan aqoonsiga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wadahadalada madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Shariif Sheekh Axmed ay ku yeesheen dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyay isla markaasna dib u soo celin shirkii ka dhacay magaalada London ee ka qayb galay kooban ka tirsan dowladda ka tirsan dowladaha caalamka kaasi oo la soo soo qaaday isla markaasna ugu go'aamiyay wadahadalada ay yeesheen labada dhinac madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliya markii uu kasoo degay magaalada Berbera waxa uu salaan ka qaatay cuntada ka tirsan ciidanka qaranka sidoo kalena waxaa madaxweynaha iyo wasiirkiisa madaarka magaalada Berbera kusoo dhaweeyay boqolaal dad ah oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka oo ka mid yihiin wasiirro xildhibaano salaadiin aqoonyahanno iyo dad kale oo masraf ah iyadoo sidoo kalena ay u kacayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo hogaaminaya mas-uuliyiinta iyo madaxda hay'adaha ilaalinaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera iyo degmooyinka ku dhaqan magaalada Berbera
تاسيو مدحوينها يفتيقي سمركة دمينوسي قلبي لنا عمقالها رقيسة ما تنكلي في تنبيه عبد السلام حريم في الديرة